magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay goobaha ganacsiga oo si xawli ah ugu soo kordhayay magaalada Buuhood. Daba TV-ga caalamiga Star TV ayaa u qorgalay xaaladda ganacsi ee gobolka Cayn. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo milkiilayaasha carwooyinka ganacsiga ee muddooyinkii dambe ku soo kordhayay magaalada Buuhood ayaa TV-ga caalamiga Star TV ka warbixiyay halka uu marayo xaaladda ganacsiga ee gobolka Cayn.
waxaan karaa de ganacsiyada uu ku jiray Soomaaliya uu baa isku xidhan yihiin ayu xal qabaa ma Afrika ba ee Maxamed Cabdi TV ga caalamiga Star TV buu hodle.